waddanka kama maqneel ma haddii dadka waru ka maqan yahay waddanka ku waxa la baraa kuwaitiyaani bartaan carabta qaliijka waxay ka yahay qaliijka inta way ay maaraad ay baraa dabeey ah u barnaa wax waddanka taariikhda ay ka yaqaaniin male waxa la baraa manaahij kale ay bartaan barnaamijkan soomaalidu waa ku cusub tahay muddo dheer ay u baahan tahay soomaalidu dabeecaday leedahay waxaan in la gelsho marka ay galaan waa wada qabati maayaan wax badan ayna qaban doontaa insha allah faa'iideynaya bulshada isdhexgalba u faa'iideynaya wixii u faa'iideynaya ayo kale inay ra'yi kala qaataan wax cusub la keeno oo dadka markaad meesha uu qofku tago fikrad baa ku dhalanaysa talooyin nabadda iyo isdhexgalka iyo dhallinyarada iyo waxqabadka iyo xirfadda iyo aarska iyo yacni lagu horumarin karo inay meesha ka dhalato in meelo badan oo kale haddii degmooyinka kale iyo meelo kale oo badan la tago soomaaliya in taariikhda duugmaysa in san oo kale loo soo nooleeyo oo inta loo sameeyo inta aanay baabicin loo daba qabto dibadhiga camal haddii la sameeyo oo badan haddii la sameeyo dadka dhan way isdhexgalaan markay dadku isku imaanaa way sheekaysanaa meesha waxay noqotay meel oo community a noqotay markaa hadda waxaan arkay artist loo dhahay fikirkaaga ku muuji artist wixii qalbigaaga ku jiro ku muuji awal maysan gurigayga leh wax ku sawiri jira sawirkaa sawira macno ma ay lahaa quruxda bisaa ka raaci jira hadda laakiin waxaa bartay sawirka inuu hadli karo inuu hadlaayo in lagu sheegi karo waxyaabaha fiican iyo waxyaabaha aan fiicnayn waxay iga cajabiyey bandhigii baa ahaa gabdho da'deeda ah aniga iyo isra gabdho da'deeda ah oo soo bandhigay xusuusihii udankooda oo lahaa xusuusihii taariikhiga degmadooda ee lahayd gobolkooda uu lahaa siiba degmada hodan rag iyo dumarna ma uu kala muujin laakiin labadooda uula jeedaamarka kalarada waxay ku turjumayaan qof walba macnaha qof inaanan la diidin hadda ninkaana ujeedid waa qani waa nin soomaali muwaadin waa qani waxba kama maqano niidiis waxaa ku qufulan tahriib iyo gaajo iyo faqri indhihiisa uma jeedaan way ka xidhan yihiin oo dhanay ka xidhan yihiin
oil kee ku dul socota shidaalkii badweynu aan leeno saaxiibeen yuroon no ma leenahay arbuur leh oo qaali aan leenahay ee dul oo xoolo lu daaji oo fiican aan leenahay dul beereed oo qurux badan hata isudeen taalka wasan ka waxa ka helay sida furfurnaanta dabacsanaanta qalbi wanaaga ay isku soo xilqaamay u diyaariyeen si ay u soo gudbiyaan taariikh qurxoon dalkooda ku saabsan waxaan ka fahmay sida oo sawirka keligiis oo u hadlaayo meelaha aan sawirka ku muujiyo waxaa ka mid ahaa meesha aan ka adeegto wadada aan maro gurigeyga meesha aan ku nasto meesha aan asxaabta u sheekeeyo iyo meesha oo waqti walba saameyn igu yeelato iyo meesha waqti walba murugo igu yeelato iyo meesha aadka ii farxad geliso iyo meesha aadka ii murugo geliso xasuusta aan haddii igu murug badan aan soo qaadanayo waxaa waaye tan gurigan shaqaala oo naagta ani dariskayga ehed lagu dilay oo ani ayadana aa isla jirna oo baxarka dilitaankan aa ani u keene waa ilma jecla islaant soo baxay idaada gacantayga qabata oo israacna guriga waxaa saarna waqtinimo ajaanib ah oo itoobiyaan ah laakiin aninka hadalkood ma aqoonin waa ka yaraasaan istaag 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 alle anigan afkood ma aqoonin xabaday soo tuureen xabadii amaamada qabsatay waa maanta ugu horeysa aan ogaan doon inuu qoriga dadilo iyo xabada xasuus waxaa igu leh iskoolka hadda hooyaday ku duuganta oo kale iskool hodanaa la yidhaahdaa 1998 kii dhimatay hooyaday waddanka dagaal sokeeyaa ka jiray qad cagaarnaa ka jiray lama qaadi karno tradishii looma qaadi karin meydadka xaafadahan ka dhaco xaafadaa lagu dhex duugaayay qaybtaas tradishi qayb dad kalaa jira annaga laamiga waxay ka xaggeeyen ma aadi jirin noolamana ogoleyn annagana ma aadi jirin oo dagaal colaada oo qabiila iska jira ahli ah nolosha saan ma ahaan jirin waddanka saana u ahay ilmaha intaasi u baahan hadda gurigii makaan dhaho aniga saasay ahaan jirtay xamar noocaasaa la mari jiray shareemaa aadi jiray lix saxan kasoo bici jiray shaatiga inta saari jiray gabaraa socota oo aan aqoonin oo iyadana shaneemada kasoo baxday oo suwaal wadato oo shaati wadato gurigeeday tegaysaas xorriyada ku tegi jirtay cunugii waa leeyahay wuxuu ku leeyay waxaas waa ruwaajo raadiyaa waddaa waxaan soo arkay shaleemo oo la fiirsi jiray mar hore xataa waa soo arkay waa soo xasuustay aabe iga sheekeyn jiray markaan yaraa aabe iga sheekeyn jiray in meelo xasuus leh oo hore loo duugay in lasoo cusbooneysiiyo oo dhallinyarada hadda jirtana ay ka faa'iidaysto adduunku waxa uu sheegaa muqdisho inaad nabad tahay muqdisho inaad qurux badan tahay muqdisho inaad dadkeeda fiican yihiin inaan nahay dad cadertaan rabo inay samaystaan horumar dad rabaan inay ka taliyaan nabadooda dad jecel waddankooda muqdisho inaysan ahayn magaalo xun oo mar walba burburkeeda taagan yahay nabaddu ay ku imaato sawir la sawiro riyo la rumayn karo riyadaasi hadday ku salaysan tahay fikir caqli saliim ah nabaddu waa meeshay taalo waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhallinyarada mar walba u taagan si ay u horumariyaan dalkooda si ay u horumariyaan rogaalcelinta xasuusihii dadkooda si ay u xasuusiyaan waxaan ahaan jirnay ay ugu yeelaan rajo cusub waxaan beri noqonayno ay ugu sheegaan waxaan beri noqonayno inay ka wanaagsan tahay waxaan shal ahayn